waxaan halkan isugu nimid shirar maalmahan u socda culimada Soomaaliyeed oo ay uga tashanayaan marxaladda uu dalku marayo iyo waxyaabaha xaaliga ah iyo dowrka kaga aadan culimadu ay kaga tashanayeen oo ayaa maalmahanba soo socday gebagabadiisan maanta isugu nimid. Sida aad wada arki doontaanna insha allahu waa bayaankii culimadu ay kasoo saareen oo khitaamiga ahayaan soo wada jeedin doonaa biidni illaahi albaari. waxaan rabaa inaan la hormaro oo aan fariinteyda la wadaago mujtamaca Soomaaliyeed ee maqlaya codkeenna. dalku marxaladda uu marayo waxay noqotay waxaan indhaha laga qarsan karin. culimaadiinka Soomaaliyeedna waxay isla garteen islana qaateen inay waajib diini ah ay tahay in maanta ay kelimadooda ku aadan arrintaas soo jeediyaan oo ay arkaan oo ay dhahaan. waayo waxaa waaqica muuqda tilmaan ka dhan uu yahay taxadiyaadka isdaba jooga ah ee ku wajahan dalkayga ee ka dhacayo ay ku howlan tahay dowladda deriska nala ah. maalmahanba ama muddooyinkanba socday maalinba heer marayay marayana maanta in dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba si khasab ah lagu qabsado inaan la aqbali karaynin. culimadu waxay qaateen inay tahay waajib diini ah in arrinkaa laga hortago. kitaabkii sunnaduba ay nafarayaan sida waaqica ah haddii dulmiga qof muslim ah lagu soo xadgudbo ay diintaynu waxay waajib nooga dhigaysaa in la wada difaaco farducayn uu dalku noqonayo dal dhan iyo dad dhan oo muslimiin ah in lagu soo xadgudbo cirdigoodii iyo jiritaankoodii iyo ummadnimadoodii inay maanta muuqan weyso oo caalamkii xataa ka wada mara kacayo waxa indhaha laga qarsan waayey noqotay. sidaa daraaddeed culimada Soomaaliyeed waxay isku afgaratay iyagoo markaas dhaqan gelinayo raacayo tacliimaadkii diiniga ahaa iyo towjiihaadka rabbaaniga ahaa ee kitaabka iyo sunnadaba inay maanta waajib diini ah tahay in dalka dhibaatooyinkaas ku wajahan iyo taxadiyaadkaas ay usoo bareertay dowladda aan deriska nahay in laga wada hortago si midnimo ahna looga wada hortago. dowladda Soomaaliyeed arrintaas garatay hoggaankeeda maanta dalka mas-uuliyaddiisii qaatay xukuumad iyo baarlamaanba isla qaatay inay meel cad ka istaagaan arrintaasna waa uga mahad celinaynaa. shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa oo ay horkacayso culimada Soomaaliyeed inay arrintaas si midnimo ah uga hortagaan. waana waajib aan meel looga gambada aysan laheen oo runtii Ilaahay uuna leeyahay haddii aan udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. ilaahay mar haddii guryahaygii nala ku dulmiyey dhaqaalahayagii iyo dhulkeennii iyo dowladnimadeennii iyo ummadnimadeennii lagu soo xadgudbay difaacayga maanta wuxuu joogaa difaac diini oo aan lagu kala laabanaynin farducaynna ku noqonayo qof kasta oo muslim ah oo muwaadin ah. sidaa daraaddeed culimadu waxay maanta isla qaadatay in arrintaas aan laga wada gambanin si bareer ahna aan marka xigana waxaan rabaa inaan xusuusin fariin halkan ka diro oo culimada Soomaaliyeed oo dhan aan xusuusinayno dowrkii ay ku lahaayeen dalkan iyo badbaadadiisii. weligii damacyada gumaysigu dalkan inuusan ka sabrin waa la ogaa. maalinba marxaladu soo mari jiray xilli ay xoog ku haysteen iyo xilli laga soo qaaday iyo xilli cadaawadoodu ay qarsanayeen leeg maanta meesha ay marayso culimaadiinka Soomaaliyeed dowrkii ay qaadan jireen inay maantana qaataan ay diyaar u yihiin biidni illaahi albaari. dalka sidii ay shalay u difaaci jireen inay maantana u difaaci doonaan. cadowgana waxaan u sheegaynaa dadkayga iyo ummadayada iyo diinkeenna inta aan nool nahay suuragal u noqon mayso in cadow intu soo hunguriyeeyo dowladdayadana waxaan uga mahad celinaynaa kuna garab istaagi doonaa mawaaqifta ay arrintaas ka qaadatay inay waajib diini ah tahayna ummaddeenan u sheegaynaa. annagana waa u horeyn doonaa biidni illaahi albaari. wajazaakum allahu khayran.